وحن كوار ورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحن بار واجبكيس وحن مناسبه لوغو فولدينيه افر بقول او معلن او مده لبا سنودود لوغو عربينيه هنانكا اوغو وناغسن اي لو غدبيه تعليمتا وبد كان واخ لو برو ايا لوغو قبتي حرونتو كليهده توبركا معلمينتا اي دولهدكا وقويي اي عاصمه هرغيسا وحانا مدشن كسو قيب غلاي مدحوينها جمهوريهده سوماليلاند مدن موسى بيح عبدي iyo xubno kamid ah golaha wasiirada agaasimayaal guud iyo daneeyayaasha horumarka waxbarashada Soomaaliland gudoomiyaha kulliyadda tababarka macallimiinta Ahmed Umar Qulle iyo Saamiye Maxamuud Ahmed oo ku hadlaysay afka macallimiinta qalin jabiyay ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay arbinta macallimiinta la siiyay iyo ahmiyadda ay u leedahay kobcinta aqoonta bulshada Soomaaliland si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee laba sanadood soo martay iyagoo fasalkii dhigaya haddana casharkii qaadanayay aad iyo aad oo iyagana ugu hambalyeynaya waxaan u reesinayaa guul iyo samo iyo dardaaranka koowaad ee oranay wax kale ma aha waxbarashadu waa bilowgii marka halka ka sii wada oo tisaaxadii labaad iyo tii saddexaad ma ku dadaala Soomaaliland nasaay waxay ku dhigtay ee hay'ad iyo dawlad baa leedahay ku dadaalay iyadana abaalkii Soomaaliya magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed ka tirsan gobolka Sool waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe god aala primary waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maartayeen qalin jabintii xafladii waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado aanu ku dhameynay kana qaadanayna ashahaadadii heerka koowaad waxaan rajaynaynaa in nolol sii wado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Abubakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Diiriye Torno ayaa si qoto dheer uga waayay waramay qorshayaasha horumarinta tacliinta Soomaaliland ee wasaaradda waxbarashadu ay wado ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku hagayso maanta ujeedada halkan loo yimid waxa weeyaan in la bogaadiyo lala dabaaldego 400 macallin oo iyagu qaranka u shaqeynaya markii hore isxil qaamay imika tababar la siiyay la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo oo laba sano tababar qaatay maanta shahaadada halka lagu gudoonsiinayo macallinimadu runtii dheef badan ma laha macallinkii askarigu waa isku mid habeenii maalin qaranka u shaqeeyaan macallinku markuu ruuxo haddana guriga guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa ama macallimiinta qalin jabinaysa oo aan leeahay hambalyo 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 ilaahay haydin ka dhigo shahaadada maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Soomaaliland ba aa ku anfacdaan tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Soomaaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan liisan macallimaan haysan madaxweynuhu intii uu yimi saddexdii sanadood ee markuu joogay sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho boqolkiiba 13 ay gaadho waxay ku tusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu u siinayo waxbarashada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa macallimiinta ka aflaxay dugsiga tababarka macallimiinta ku hambalyeeyay dadaalkooda aqooneed ee ay suurta geliyeen isla markaana madaxweynuhu waxa uu leeshaan ka saaray qorshaha xukuumadiisu ay wado ee lagu taageerayo hayaanka lagu horumarinayo aqoonta shacabiga Soomaaliland si qarankani uu guuleysto waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiyo ah in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraaday kadib isugu nimid hoolkan iyo kulliyadan oo maalinta bilow ahay bishii February 2019-kii in maanta iyadoo dhismihii kordhay oo awooddeedu kordhay oo hibelada aynu ka ahay macallimiinta ilaa tababara ay kordhay oo ay cagacagaynaysay oo 3,000 oo macallin tababarayno 3,000 oo kale ay ku xigayaan haddaynu jaamacaddii dhisnay haddaynu imika maanta leedahayna library-gii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen
مدحونها الجمهورية الصومالية لان موسى بيح عبدي أي شهادون القدوسية تفعدي كواد إيه كأف لحظة كلية التوبر كمعلمين تا أي جمهورية الصومالية لان جيس كلام مدحونها الصومالية لان أي دقح دقي دسميال لوسو كردنيو كلية التوبر كمعلمين تا كواسو قيبو ينكا قادن أي أديجيدا أي كلية دني أب قبطو قرن كالصومالية لان إيه بلشدة كردقان